entire global system alam ko dhan dhibaatooyinka ka jiro dhan waa la xali karaa ilaa meeshaan keliya lama xali karo because 3,000 oo sano la isku haystaa 4,000 oo sano la isku haystaa labada qolo waa in sax attam ama ashamil ah inuu dhaco macnaha waxay dhahaan alistraatiijiya safriya ama zero sum game ayadii to kill me I will kill you, I will kill me. Nothing else. Humanity ma jirto, bini'aadamin ma jiro, justice ma jiro, wax jira male. Waa idile ama waa ku dilaa, full stop. That's the zero sum game. Waa dhamaata macnaha. Marka, no compromise. That's why marka Israel saasay fahamsan yihiin. Falastiiniyiintuna saasay fahamsan yihiin. Labadina, of course, Falastiinna wuxuu aaminsan yahay inuu gurigiisa joogo. inuu dhulkiisa joogo inuu madluum yahay guryihiisa yacni waana la qaata 700 markii ay yimaadeen guryaha ay dadkii la keenay ay degeen dad falastiina laga bixiyey hadda xaafadda sheekh jaraax oo la isku haysto waxaa isku haystaa dhulka adinka ka baxa anagaa degeen yacni reer baar nin keli baa jira oo laga soo baafiya laga soo daaya aljazeer nin baa waxa uu imaaha diriskiisa wuxuu guriga kasoo baxa anaa qaadanaya maxaa u qaadanaysaa de kulli waa la qaadaha ana qaadaha udha yani khalaas yani waa ninka gurigaan iska leh oo ninka guriga ku xiga u taga oo dhaha nin iska baxay guriga ana qaadahay maxaa dhacay kulli waa la qaadana hadi waxaan rabaa doctor arrintaas hadii ay jirto caalamka soo ma arkayo caalamka dii markaan ka tagno caalamka islaami qudheedo caalamka ku doodaya inuu xuquuqda insaanka ilaalsho hadii gabar reer galbeed ama reer galbeed ah ay xanaf yar soo gaarto calaacalka iyo qaylada dunida ka yeeraysa doctor xasan maxaa loo arki la'yahay hadalka aad sheegayso ah iga bax gurigaaga aan dege haddii kale waan ku layna oo ku tuqaynaya ibran ka dhigan horta mararka qaarkood horta xadiisaa jira laga soo wariyay maxay aakhira haddii la tago xaaliga maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat wax aan ilina arkin dhiguna maqlin oo khayr iyo barwaaqaha jira waxaa caalamkan waxaa jira maalaha caynu ra'ad walaa udunu samcad oo dulmi ah fi hadihi dunya wahuwa alaan fi israa'iil okay yacni waa wax aan la maqlin aana la arag oo dulmi ah laakiin mid ogsoono dulmigan waa sax anaga maadaama ay nimankaanu ay israa'iil ay yihiin yuhuud ay yihiin annagana aan muslim nahay waxaa laga yaabaa inaan ku akrino muslim iyo yuhuud aan ku akrinaa laga yaabaa laakiin iyadoo ay muslim iyo yuhuud ay tahay haddana arrintu way ka weyntahayo hadda waxaa jira macnaha hadda waxaa jira right now dad oo yuhuud ah dad oo kristaan ah dadka yuhuudda iyo kristaanka ah oo la safan reer falastiin oo dhahaya dadkan waa la dulmiha waa ka badan yihiin muslimiinta la safan reer falastiin oo yahuud garabsinaya yani maya yani dadka muslimiinta oo soo baxaya oo dhahaya war dadkan waa laga gardaran yahay waxaa ka badan dad oo yuhuud iyo kristaan oo dhahaya waa laga gardaran yahay oo dhibka jiraa wuxuu yahay yani haddii muslimiin haddii baasha ay ahaan lahayd clear cut oo yuhuud muslim iyo yahuud iyo muslim ay ahaan lahayd warku waaba la kala bixi lahaa ee dhibka jiraa wuxuu yahay muslimiintan oo reer falastiin dhibaatada ku dhacaysa wuxuu yihi gudinay ima goyseen haddaan gabalkay kugu daabnayno kuwa la leeyahay waa muslim ilaaha nagu og annaga warumahayna waxay yihiin ayaaba waxay garab siiyow haayaan yuhuudda kuwa yahuudna waxay garab siinayaan ragga yuhuud kalena waxay garab siinaysaa falastiin hadda waxaa maanta waxaa akhriyaa nin oo bylod oo yuhuudi ah oo shaqadii diiday oo la xiray oo shaqad oo la ciqaabay bis wuxuu ihi waxaa waa gardar wuxuu ihi jeish israa'iil jeish irhaabi wuxuu argixiso dha bylod dayaar oo salaax aljaw israa'iili qaala la jeish israa'iili irhaabi sujid wa dulim wactudiya waa carrag turkiya u carrag beesha waxaa nooga cad marka in muslimiin oo khaalis oo dhinac jirtana aysan jirin yahuud dhinac jirtana aysan jirin horta meeshaan marka aan horta marka dagaal laga hadlayo
muslimka la sheegayo an yaabo kale shacbiga ma muslimka la rabo inuu hadlo oo codkiisa la maqlo waa muslimka go'aan kale muslimka la rabo in la maqlo waa madaxweynaha masar madaxweynaha suuriya waa hadduu muslim yahay madaxweynaha ciraaq boqorka sacuudiga boqorka kuweyt boqorka baxrayn boqorka qatar boqorka imaaraadka boqorka cumaan boqorka urdun nimanka la rabo inay soo baxaan waa nimankaas nimankiina ma soo baxo waayaan sababta macay tahay dowladda israa'iil waxaa sameeyey maraykan iyo ingiriis iyo faransiis dowladahan carbeedna waxaa sameeyey maraykan iyo ingiriis iyo faransiis intaas waxaa dheeri israa'iil ayadu aydaan isdifaacdan laakiin kuwa waa la ilaaliyaa butuciyaashan oo qamiisada leh iga waa la ilaaliyaaba marka nin yaa ilaaliya waxaa firi dhibkii waxaa ilaaliya carabta waxaa ilaaliya wiilal oo maraykana oo maraykanka yimid oo yuhuud ku jirto gabdho maraykana oo yuhuud ku jirto waxaa lagu ilaaliyaa carabtan oo qamiisyada waaweyn waxaa lagu ilaaliyaa hub maraykan laga keenay diyaarado iyo gantaalo ay dadkooda ku caburiyaan ilaali kale maahane hubkaas waxaa soo saaray warshado yuhuuda soo saaray marka gabar yar oo la dhaho gabar oo weriyaa oo la dhaho Khadija bin Qanna oo ka tirsan Aljazeera waxay soo qortay inaan soo qaataa ficneed waxay soo qortay boostii samays waxay tiri junuub Suudaan baacat junuub Suudaan ay dayacday yacni dowladda Suudaan waxay dayacday koonfurta Suudaan waa baxday markay baxday waxay tagtay Asacuudiya litaxmil junuub Sacuudiya say u difaacdo say Sacuudi u difaacdo koonfurta Sacuudiya say u difaacdo koonfurteedi waa soo dhumisay waa baxday waxay tagtay koonfurta Sacuudiga say Sacuudi uga difaacday yay ka difaacay Yemen ka difaacay.